waxaan si toos ah khadka ugu jira deeq oo xogogaa loo ah arrimaha ka jira deegaanka iyo baahiyaha kala duwan, isla markaasina aan doonayno inaan qaar ka mid ah wax ka ogaano oo aan isla markaasina soo bandhigno. Waa tahay deeq, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Waad i maqashaa? Waan filayaa. Waa kusoo dhaweynayaa. Baahiyaha qaar ayaanu rabnayna wax ka ogaano oo dhanka jidadka, walow ay jiraan baahiyo badan, balse isu socodku inuu yahay halbowlaha ayaan ognahay. Bal wax nooga sheeg baahiyaha dhanka deegaanka isu socodka. Cabdiciiso, waad mahadsan tahay. Sidaa sheegtayna, magacaygu wadada u dhexaysa degmada Hargeele iyo degmada Doolobay oo wadadaas oo ku taalo maxalli jiray sentarka Dendel Bundulas way go-antahay, weli waxay go-antahay ilaa 3 sano, xitaa sanadkii 4-aad bay maaragtay wax la sii gelaysaa. Waana wadada halbowlaha ah ee gobolka Afdheer iyo gobolka Diibaan isku xidha, sababtoo ah yacni ganacsiga micnaha aad wuxuu gobolka Afdheer ugu xiran yahay, Doolo uu ugu xiran yahay. Haddii wadada ay go-do, macnaha ma jiraan wax ganacsiga iyo isku socod maaragtay dhan kastaba. Marka wadada markay go-dona ilaa maxay ahayday oo biyuhu ay maraan macnaha ilaa il ku dhawaad ma engegto, si laftirkaygu ayadoo go-an anugu waan safray oo maaratay wadada waan maray, maaratay waana ka wareegtay oo wadooyin kaloo wareegadaan maray. Marka haddii jiray dhibaatada, waxaan ani aan xogogaal u ahay waxaa jirta xitaa oo tegay warbaahinta dowladda yaa tagtay oo xitaa war kasoo duubtay oo cods maaratay dowladda u gudbisay. Aniga shacabka iyo dadka shacabka degan intaas ayaga laftirkooda in badan bay u gudbiyeen. Waxaa intaasi dheer yacni buundada intay go-antahay waxaa imaatay gobolka 3 gudoomiye gobol baa imaatay, 3 gudoomiye gobol. Waa tahay deeqow maamulka isbedbedelay muddadaas dheer ay go-an tahay wadadaasi, cid booqatay ama ii sheegay baahiyaha deegaanka ka jira u kurgashay ma jiraan? May intaan anigaan aan xogta ku hayo wax guddoomiyaha oo tegay ama dowladda oo tagtay ma jirto, laakiin yacni warbaahinta dowladda oo ayaga naftooda macnaha isku xilqaameen anigu aan wax ku ogaa xitaa yaa tagtay oo baahiyaha shacabka soo wareysteen oo xitaa soo duubeen oo maaratay muuqaalo maaratay kasoo sameeyeen. Marka 3 gudoomiye gobol soo martay wax ka hadlay ama arinta baahida hadda buundada go-aanay dhanriyo ku taala u dhexaysa Doolobay iyo degmada Hargeele, macnaha maxay ahayday wax gudoomiye tagay ma jirto ama ka ma jirto? Macnaha waxaa soo maray Maxamed Nuur Saliid, waxaa soo maray Maxamed Cabdixamuu, waxaa soo maray hadda jooga magaciisi baa jooga oo Baar Shukri Xasan Barre jooga. Marka buundada intaas oo maaratay miyaan maamulka iyo shacabku intaba ku baraarugsaneen caqabadaasi oo ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kaleeto ka duwan kan shacabka ah ama iskudayo dowladda ay ku gaadhay oo kusoo ogaanaysay baahidaasi? Aniga macnaha intaan leeyahay ku yahay wax dowladda aho iyo maaratay inta aan ku sheegay TV-ga tagay moogi wax kaloo tagay ma jirto, laakiin warbaahin kale oo ayada laftirkeeda waan arkay tagtay oo maaratay ururka maaratay onolis ka socda oo tagay waan arkay. Marka maxaa dhihi jiray ayagana muuqaalo kasoo duubeen intaana dowladda way cabashada way gudbiyeen shacabka sidoo kaleeto dadka macnaha kasoo jeeda gobolka oo kaleeta iyo waxyaalaha ka qoreen oo qoraaqada. Waa tahay deeqow, tan iyo intii ay buundadaasi burbursaneed soo ma jirin caqabada ka dhashay oo buundadaasi intii ay jajabneed ka dhashay oo bulshada iyo welibana dadka deegaanka ay la kulmiyeen? Way jiraan oo haddee caqabadaha wax ugu horreeya macnaha caqabada ba waxa weeyo qofkii maanta Hargeele ka bixi lahaa balow aadi lahaa in maarata aadi waay waa caqabad moogtahay kii kasoo baxay Doolow, kii Doolow kasoo baxayna inuu maarata isna uu degmadii Hargeele weymaan waayo innana waa caqabad kale. Waa tahay marka taasaaba caqabad inuu ku filan macnaha in maaragtay
waa tahay bulshada iyo dadka ii sheega deegaanka ku dhaqan adigaba deeq aad ka mid tahay tahay hadda baaq aad usoo jeedinayso dowladda iyo maamulka iyo qurba joogta laftirkooda u dhalatay gobolka. aad iyo aad baa umahadsanta deeq, waan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leenahay waraysigaaga iyo weliba barnaamijkaaga aad baa ugu mahadsantahay.